san wacan meel walbo o aad joogtaan halkani waa dunida fo ee ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaalado la xidriira arrimaha siyaasadda ee geeska si gaara barnaamijkan waxaan ugu falanqayn doonaa uguna faaqidaynaa ra-iisul wasaaraha waddanka ithoobiya abii axmed cali oo gacanta u geliyey madaxda dowlad deegaanada buuggii amaba warqadii ay isku xiri lahaayeen arrintaas ayay dad badan aaraa kala duwan ka bixiyeen waxaanse soo qaadanaynaa maxa uu yahay buuggan uu ku xirayo ama uu gacanta ugeliyey madaxda dowlad deegaanada iyo sidoo kaleeto danta laga leeyahay sida looga falceliyey iyo dadka ka falceliya inta muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga waadna ku mahadsantii aaraadiina iyo fikradaha kala duwanee mar walba halkan aada nagula wadaagtaa aan ku bilowno ra-iisal wasaaraha waddanka ethoobiya <muchos> abiy axmed cali sidii aan halkan idinku soo gudbinay barnaamijkii kan ka horreeya ama barnaamij aan shalay idiin soo gudbinay waxa uu ra-isul wasaaruhu kulan maalmihii lasoo dhaafay lalahaa madaxda fulinta ee xisbiga p p ama barwaaqo ee talada wadanka ethoobiya haya oo uu isagu horgalu yahay xisbiga p p muddooyinkii ugu dambeeyeyba caqabado kala duwan oo siyaasadda gudaha ka haystay shaqadiisu ma aysan ahayn mid toos ah amaba dhammaystiran oo isu dheeli tiran ra-isul wasaar abiy axmed ayaana sheegayay mar walba in uu raadinayo sidii uu shaqo isu dheelitiran xisbigu u qaban lahaa maamul goboleedyada iyo guud ahaan dowlad deegaanadana arrintaas yada loogu hirgelin lahaa sidoo kaleeto waxa uu marar kala duwan ra-isal wasaaruhu sheegay isbedello waaweyn oo laga hirgelin doono gudaha waddanka ethoobiya dhinaca siyaasadda dimuqraadiyadda iyo sidoo kaleeto musuq maasuqa oo uu sheegay inuu yahay kan ugu daran waxyaabaha kulankan aadka u saameeyey waxa uu ahaa arrimaha la xihiira waxisdabomarinta ama xatooyada hantida dadweynaha waxa uuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee haysata xisbiga iyo guud ahaan xilligan ethoobiya in ay tahay musuq maasuq ah iyo waxisdabomaraynta arrintaas ayuu si weyn uga digay mas-uuliyiintii kulanka ka soo qaybgalay oo ay ugu horreeyeen madaxda dowlad deegaanada waxaana madaxdaasi loo sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan loo dul qaadan doonin arrimaha la xiriira xatooyada hantida dadweynaha dowlad deegaanada kala duwan ee waddanka ithoobiya waxaa si weyn loogu dhaliilaa in ay musuqmaasuq baahsan uu la falgalay sannadihii ugu dambeeyey maadaama uusan jirin hanaan toos oo layskula xisaabtamayey iyo fursado badan oo laysu helayey xilli u waddanku dagaalo iyo khilaafaad siyaasado isdiidan uu dhex mushaaxayay waana midda keentay buu yidhi abii axmed in arimahaasi ay ku faafaan deegaanada ril wasaaraha waddanka ethoobiya ma aha markii koowaad ama labaad ee uu meel fagaaraa ka sheego in xatooyadu ay tahay dhibaatada ugu badan ee wadanka ethoobiya haysata weliba xisbiga b b ee talada dalka hayo isagu uu ka yahay mas-uul ama uu yahay madaxa ugu sarreeya waxa uuna sheegay in ay taasi tahay wax loo baahan yahay in laga gudbo horay ayuu qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa madaxda dowlad deegaanada meel fagaara a oo shir weyne dadkao dhani ay joogaan warbaahintuna ay tabinayso uu halkaasi ku dhaliilay qaar ka mida madaxda isagoo sheegay waxaa deegaanadooda ka socda inuu yahay wax aan loo dulqaadan karin arintaas iyada ah ra-iisul wasaaraha dad baa ku dhaliilayey in uu fagaaro ku fadeexeeyo mas-uuliyiintii uu isagu shaqada u dirsaday halka kuwo kaleeto ay ammaan ra-iisul wasaaraha ugu qobeeyeen kuwaasi oo sheegayay in uu yahay qof daacada oo si qalbi O, da, iyo laab xaaran u hadlaya mar haddii uu mas-uuliyiintii u dirsaday fagaaraha ku faashilinayo sidoo kaleeto shacabka wadanka ethoobiya oo caqabado kala duwan oo dagaalada iyo sixir barar iyo dhibaatooyin kala duwan wadanka oo soo kabasho dhaqaalo ku jiray hadda aad mooddo in ay taasi caqabad weyn ku tahay lacagtii wadankuna ay dhulka gashay oo uu sarifku aad u qaaliyoobay lacagta dolarkii taasi oo lacagta ethoobiya mar walba ay ahayd lacagaha qaaradda ugu qiimaha badan marka la fiiriya iyo wadamada geeskaba hadda ra-iisal wasaaruhu kulankan ugu dambeeyey waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeyena arrimahaasi loo dulqaadan doonin si toos ana waxa uu sheegay in looga tallaabo qaadi doono cidda lagu helo arrimahaasi madaxda dowlad goboleedyada ama dowlad deegaanada wadanka ethoobiya ayaa loo sheegay in ay soo gudbiyaan nidaamaad xisaabaad oo rasmi ah oo la xidhiira waxyaabaha ay ku isticmaalaan hantida kala duwan ee loogu talagalay dadweynaha sidoo kaleeto markii kulankan kulankii ku horreeyey madaxda dowlad deegaanadu kolkii fariimaha layse soo faray ee loo soo diray inay xisaabaad keenaan waa tii ilaa heer qabale ama degmo la ysla xisaabtamayey oo is xisaabin iyo sidoo kaleeto isqiimeyn dhinaca gobollada maamulada iyo sidoo kaleeto degmooyinkaba ay dhacdayaai oo loo arko in aysan wax badan ka soo naaso cadaanin laakiin farriintii xilligaas la soo gudbiyey waa midda mar kaleeto abi axmed ku kalliftay in uu sheego in waxa ugu weyn ee b b dhibaatada ku ah ay tahay xatooyada iyo lunsashada hantida dadweynaha uuna sheego in mar kaleeto aan loo dulqaadan doonin raiisul wasaare abi axmed oo weli baadi goobaya hannaanka siyaasadeed ee uu ku hawadin lahaa ethoobia geeskana saamaynta uu ku leeyahay usii socon lahayd sarena oo ugu qaadi lahaa ayaa waxa uu dhowaan qoray buug falsafada siyaasadda raiisul wasaaraha ama uu doonayo in lagu dhaqo buuggaas dhaliilo kala duwan ayaa loo soo jeed sidoo kaleetana ammaan ayuu dhinaca kaleeto uu kasbaday buog ra-isul wasaaruhu inta badan siyaasadiisa iyo aragtidiisa falsafadeed ee siyaasadda ayuu kaga hadlaya waana waxyaabaha la doonayo sida aan xoog kala duwan ku helay falsafadaas ra-iisul wasaareha ee buuggaasi ku qoran in dhammaan dowlad deegaanada waddanka ethoobiya ay si rasmi a u dhaqangeliyaan midaas yada iyo cid kasta oo doonaysa inay siyaasada kula saaxiibto ra-iisul wasaare abi axmed ciddii dhaqangelin weyda falsafada buuggaasi ku qoran oo maalintii shalay ta ahayd lagu soo bandhigay magaalada adisababa ayaa micneheedu waxaay noqonaysaa cid ka leexatay waddada raiisul wasaare abi axmed waana dadka uu hadda hanjabaada u dirayo ee uu leeyahay waaan la xisaabtami doonaa kadib bandhigaasi dhammaan madaxda dowla deegaanada ayaa loogu yeeray mimbarka ku hadalka ama lagu hadlo ee xafladda waxa uuna qof walba ku wareejiyey buuggaasi nuqul ka mid a waxaa ka mid ahaa madaxda buuggaasi lagu wareejiyey madaxweyneyaasha sidamo gambela amxara oromo dowladeegaanka anfarta iyo dowladdegaanka soomaalida iyo maamulada kaleeto ee wadanka ethoobiya ka jira intaba dhammaan madaxdaas waxaa loo sheegay in buuggaas ay gadaan ayna beeciyaan dalka iyo dibaddaba dhaqaalaha kasoo baxana lagu dhiso goobo taariikhi ah oo dalxiiska loo tegi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dowla degaanka tusaale ahaan in loo sheegay in karamara oo ah meel taariikhi ah laakiin taariikhdeeda laba kala aragti oo dhinaca dowladda ethoobiya marka laga fiiriyana ay aaminsan yihiin in ay duulaankii aabbayaashood dadka soomaalida iyo deegaanka soomaalida ay e ku qaadeen in taariikh looga dhigo halka soomaaliduna ay leedahay maya annaga ayaa kuwa mudan meeshaas oo taariikhdeeda iskale waxbana uguma jira ethoobiyaanka kaleeto sida deegaanada taariikhiga ah ee kaleeto aidinku leedihiin bay tani annaga gooni noo tahay laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ayaa wararka aan helay sheegayaan in loo sheegay inuu goob taariikhia ama madxaf uu kaga dhiso goobtaasi middaas oo ah arin aan marna isku aragtay aysan ka noqon doonin dadka siyaasadda dowlad degaanka soomaalida endheindheeya amaba quudarreeya kuwo hadda xilalka haya iyo kuwo mucaarada intaba islamarkiiba baraha bulshada iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a warbaahinada maxaliga ayay ku daabaceen qoraalo ay arrintaasi kaga soo jeedaan dad siyaasiyiin ah oo magac iyo maamuus kule dowladegaanka soomaalida waxa ayna diideen fikirka noocaasi ah ee kaaraamara looga dhigayo goob taariikheed ciidamada ethoobiya ama dagaaladii ethoobiya ka dhacay taariikhdooda lagu xusayo oo dhinaca ithoobiya u janjeera beddelkii taariikh soomaaliyeed laga dhigi laa halkaas ra-isal wasaaruhu inay adhawa ama cadwo la mid tahay ayuu sheegay goobtaasi sidaasi darteedna wax diidaya uusan jirin in horumar taariikheed laga sameeyo laakiin sanadihii lasoo dhaafayba waa ay jirtay khilaafaadka la xiriira goobtaas iyo weliba taariikhdeedu cidda yeelan doonta dadka qaar oo arrimaha siyaasadda ee waddanka ethobiya indheindheya ayaa waxa ay sheegeen in tallaabada uo ra-iisal wasaare abiy axmed qaada ay tahay iyo buuggan uu nuqulkiisa ku wareejiyey madaxda dowlad deegaanada tikitkii xabsiga iyo xilka qaadista oo uu u jaray mas-uuliyiintan sarsare sababta waxa ay ku sheegeen in xatooyada ama waxyaabaha markii horeeto uu ra-isal wasaaruhu dhaliisha ugu soo jeedinaye ay ahayd hanti guud oo humaaggeeda aan wax badan laga fahamsanayn amaba la qarsan karo laakiin buuggow isagu qoray shaqada uu u diray inay ku qabtaan haddii ay ku qaban waayaan amaba la musuq maasuqo ama waddooyin leexsan la mariyo cid kasta oo arintaas iyadaa fulin weyda in ay tahay cid qaadatay tikitkii xabsiga iyo xilka qaadiista laakiin lama ogo sida ay noqon doonto waxaa kaleto oo xaqiiqa haddii falsafada buuggaasi ku qoran ay madaxdu fulin waayaan xisbiga b b ku abtirsada dowlad deegaanada wasiirada iyo sidoo kaleeto maamulada amamaamaismaamulada kala duwan dhammaantood inay iyadana noqon doonto mid lagula xisaabtama bal waan arki doonaa sida uu noqdo xaalada buuggan iyo fariintan lagu tilmaamay iatigidkii xabsiga iyo xilka qaadista